markuu habeenku ugu madow yahay waagu dilaaciisu ugu dhow yahay ka maamul ahaan anagu shaqooyinkii ugu dambeeyey hawlihii ugu dambeeyey baan wadnaa annaga iyo saraakiisha ciidanka shaqadu way socotaa wax deg dega iyo nama insha allah ha dareemina guusha uunbaa ina qancisay natiijada idamka ilaahay innaa lilaahi wainaa ilayhi raajicuun waxaan u tacsiyadeynaynaa oo aan joognaa xabaashii abwaankii weynaa ee jaamac kadiye anigoo ku hadlayaa magaca maamulka s c khaatumo ka hogaamiyaheeda cabduqaadir axmed cali iyo golayaasheeda kala duwan waxaanu leenahay qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday ilaahay samir iimaan ka siiyo sidoo kale bulshada s c khaatumo guud ahaan ummadda soomaaliyeed jaamac kadiye faahfaahin uma baahna waa abwaankii soomaaliyeed ee la wada yaqaanay laakiin anigu waxaan odhan lahaa haddaan halganka keliya ku gaabsado wuxuu bar isbeddel u yahay halgankii socday wuxuu laba kacleyn u yahay hawshii inoo socotay ahayd inaan deegaanka ka xorayno maamulka somalilan ee argagixisada ah siday isbeddel bar isbeddel ugu noqdeen shuhadadii boqolaalka ahayd gaar ahaan sida geeyo cali saadle hatraawi markii laga soo bilaabay isbeddelkii bilowday ilaa iyo cabdishakuur ilaa helyeyadii dhammaantood waxaan u malaynayaa isbeddelka hadda halganku socda iyo laba kacleyntiisa wuxuu ku dambaynayaa maalmo dhow in guusha la hanto haddii alla ka dhigo waagu markuu habeenku ugu madow yahay buu waagu dilaaciisa ugu dhow yahay sidaa darteed dadka reerka s s c khaatumo arrinta waxay u kordhinaysaa adkaysi isku kalsooni iyo inay ku sii adkaadaan inay yoolka gaadhaan waxaan odhan lahaa ummadda s s c meelay joogtaba ha diyaargaroodo ka maamul ahaan annagu shaqooyinkii ugu dambeeyey hawlihii ugu dambeeyey baan wadnaa annaga iyo saraakiisha ciidanka shaqadu way socotaa wax deg dega iyo nama insha allah ha dareemina guusha uunbaa ina qancisay natiijada idamka ilaahay waxaan u dulqaadataan sida hawluhu u socdaan dad kale oon jecelnayna inu waayi karnaa waa kharashkii aynu ku bixinaynay halganka iyo hawsha inoo taala sidaa darteed ku kalsoonaana hogaankiina saraakiishiina madaxdiina dhaqanka ciidamadiina jamaahiirtiina kalsooni buuxda bixiya hawshii aa wadayna sii labalaaba waxaan odhan lahaa waa kama dambays nagu raagi maayaan idamka ilaahay nagu raagi maayaan insha allah cid kasta oo halganka ka qayb qaadatay oo soomaaliyeed oo muslimiinana waa uga mahad celinaynaa anagoo hadda cidna cambaarayn mayno cidna maaragtay ahayn mayno ilaa aan hawsheeda dhammaysano waxaan rajaynaynaa jaamac kadiye wuxuu rabay buu ku dhintay hawshiisii baa socota halgankiisii baa socda ciddii jaamac kadiye iyo halganka jeclayd aathaartiisii iyo waxaan nool hamigiisii waynu ka shaqaynaynaa haddii alla ka dhigo ha la adkaysto ha la fayto guntiga ha la giijisto